madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh abdirahmaan gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya abdi xaashi abdullahi iyo ra'iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen roble ayaa ka tacsiyeeyay geeridii naxdinta lahayd ee ku timid allah u naxariisay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Khalif Galeer oo maanta ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya madaxda qaranka ayaa uga tacsiyeeyay ehelada iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumka iyagoona alle u baryay in uu naxariisiisa janno ka waraabiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaa na soo gaartay geeridii naxdinta lahayd ee doktor Cali Khalif Galeer oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore isla markaana xilal muhiima ka soo qabtay Soomaaliya waxaan halkan uga tacsiyeeynayaa ehelkiisa qaraabadiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxayna dowladda Soomaaliya u sameynaysaa aas qaran inna lillahi wa inna ilayhi raji'un siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ayaa iyagana dhankooda ka tacsiyeeyay allah u naxariisay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka horeyna u soo noqday madaxweynihii khaatumaysteed iyagoona allah uga baryay in jannadii firdowsa uu ka waraabiyo samir iyo iimaanna uu eebbe ka siiyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa iyagana ka tacsiyeeyay geerida Cali Khalif Galeer oo ahaa mas-uul taariikh dheer ku leh dalka ahaana ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ahayd ee carta intii u dhaxaysay 8 Oktoobar 2000 ilaa iyo 28 Oktoobar sanadii 2001 waxaana sidoo kale uu soo qabtay xilal kala duwan oo dowladeed Cumar Guux Raadiyaha iyo Telefishinka City Muqdisho